ilaha kale oo miiga waxa weeye afku marka uu ka baxo inuu noqdo afka rasmiga ah ee dadka afkaas leh ayuu adeegsanaa tacliinta maamulka dowladda iyo faafinta ayuu adeegsanaa hadduu noqon waayo waa qof kale yani saddexaas loo isticmaalo waa dhimanaya afkaas soomaaliya ayaa hajisay meesha ay kufaya afka rasmiga ah oo tacliinta iyo garanaysaa dowladda soomaaliya markay burburtay uu ka baxay meeshii waxyar oo si qaldan loo adeegsanaa kusoo haray maamulaha qaar barnaamij hadda ahay uu ku adeegsanaa wacdaha iyo tacliintii afafka lala wareegay oo afcarabi iyo afingiriisa ay ugu hawlgalan yihiin fawalka saddexaad ama diraha saddexaad oo isla taa waxaa weeye afaf kale hadday kusoo duulaan afkii waa meeshii sika ay riixaan tuudimanaya yaqin yar nadiib bay maasho meeshii suu galayaan oo sida meesha ooga baxay taasina way haystaa soomaalia kiiko waa inay haysato oo dadkii yaanaro oo baani soomaalii tan labaad oo ah inuu tacliintii iyo ka baxay iyo maamulkii waa aragtaan tan saddexaad oo afaf kale inay kusoo duuleen waa risaalo ugu waaweyn marka yani dad si qorshaysan mashaariic ugu soo qaatay soomaaliga iyo tacliintii maaragtay soomaaliga uu ka saaray waxtargaxaa tagmeeyeyna maada ahaan soomaaliga suuraantiisiin waxtar loogu dhigin maaratay dugsiyada maanta soomaaliya ku jira ee jaamacadaha badan oo maanta sii faafay tayada xun marka waxa weeye waxa lagu bartaa ama waa fingiriisi meesha labaad meesha kuwaad macalinka baa ku jira macalinku meesha kuwaad sababta ugu jiraan waxa weeye qoryo kusoo qaatay muxuu ahaa lacag bariga dhexe kasoo qaatay oo mishin loo soo diray inay carabeeyaan dadkan dhaqankoodii iyo afkoodii iyo sugaantoodii iyo taariikhdoodii iyo magaranaysaa ay tirtiraan oo ku bedelaan kii ay kala yimaadeen ay usoo dhiibeen qoryaha lacagta ka soo qaateen ayaa oranay waa maaragtay yani af soomaaligii lagu nacsiinaya dadka loo tusaya inay wax jaahiliyadii ka haray waxa meel lagu gaaray waxaa shaqo lagu helay oo dad kale inay carab yihiin soomaalida maata asalka markii horeba af soomaaligu iska hallaajad dad jaahiliyad waa ay carabigii ku baabiiyeen marka hadda ay tahay isii saxaay loo soo noqdo oo dadkii la carabeeyo oo soomaaliya naaf meesha laga saaro oranahaasaa socda wuxuna u socdaa hawli wuxuu ku socdaa maaragtay muxuu ah la yaab leh waxba kuma jirno dhibaato male carabiga in la barto in wixii ku qoran oo maaragtay horwaarkii diinta carabi iyo soomaaliyana colaadi kama dhexayso laakiin waxa weeye sida saxaay waxay maaha inkaas macnaheedu noqdo in af soomaaligii lagula dagaalamo meesha laga saaro sida saxaay waxaa inay iskaashadaan labadii af oo ummadani af bay leedahay afkeeduna waa soomaali magaceedu wataa xambaarsan yahay inuu meesha kooad magaalada koowaad yeesho carabigana laga faa'idayso maarata yani diintii iyo luqad ahaan iyo aqoonta kale waa kaxsan yahay laakiin maaha taas waxa meesha ka socda waxaa kaloo kusoo jira meesha ka saaraya afaf awal ma jiray oo matalan soomaaliga soomaaliya kale oranaado soomaalidu jabuutiga joogaan joogaan soomaalidaana ku jira maaragtay kamidyadan maaratay ban etoobiya iyo dharaac lagu daray iyo kenya iyo waad ogtihiin afaf kalaa yani afguri iska lun dadka si loo kala ayuu ku wada hadlaan uu ku egyahay ciidana maaratay yani wax ku qoran iyo meel maaratay maamul iyo warqaafin iyo meel loo adeegsanaa majirto waxaa lagu dhawaaday goboladan etoobiya ku khasbanaaday inay ku daydaan qowmiyadaha reer etoobiya marka goboladaas etoobiya haysataa si ay iyagu afkooda iyo dhaqanka u daryeelaan ay dastuurka ku qoreen inay qowmiyad kastaa afkeeda iyo maaratay waa dastuur tacliinta iyo maamulka taasaa lagu noqotay af soomaaliga oo hadda ay kasoo noqotay rumaha gobolada etoobiya lugaranaysa soomaalida etoobiya ay adeegsadaan af soomaaliga maamulka iyo dowladda iyo adeegsadaan iyo tacliinta marka waxa weeye yani afafka taa ka sokow afa maxaaliga afafuu ka mid yahay baa hadda waxay ku hayaan maaragtay af soomaaliga afafka kusoo duulay oo meesha ka saaraya maaragtay intaba dhexgalkan badan oo dhacday iyo faafintan etoobiya ku faaftay soomaaliya oo sida wuxuu orantaya sheekh cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira taakataakada ogoleen ayaa ay afkii iyo wixii ay wax walba ay la tageen waxaad maqlaysaa wax garanaysaa ereyo badan oo af soomaaliga ah oo inta meesha laga saaray ereya maxaali ah ma garanaysaa lagu bedelay oo lagu hadlaayo
soo shirshireynaa waa waran shirshir laakiin ma tabaxay oo loo dhigay waa ma maartay ilaa qoshash baa maartay qoshash reeda aan leeyahay waxaan waa maartay bilaabtay ma qashinkii loo tahay oo leeyahay inta qoshash kan loo dhigay waxaan la saaso meelaha maartay marka taasina waxaan idin tiray qodobadii afdilayaashii waa badan yihiin marka waxaan idin sheegay sida uu in walba oo ka mid ah afdilayaasha ayaa afdilaa kuwa ku jira oo waqti aan kuwa dhimanay kuwa meel dhexe waqti dhexe dhimanaya adugu maaragtay laa maaha taasoodan afarta sano kadib iyo kuwa dhimasho kulila ku socda halis waqti mustaqbal soo socda marka soomaaliya kuwa u dambeeyay ku jira laakiin way ku socotaa halis waqtiga dhimanta waxaanu sheegnay marka waxaan yihi maxaa lagu helinayaa haddii aan kadib idin xasuusiyo waxaan ka haleynay waxa weeye waxaa lagu helinayaa saddex sababood kow yani qiimaha uu nagu fadhiyo laba halista uu ku jiro saddex midda saddexaad waxa weeye waa baahida aanu u qabno in aanu isku badbaadino si aan isu badbaadino waa in aanu afkeena badbaadinaa iyo sugaantiisa iyo halabuurkiisa iyo dhaxalka uu xambaarsan yahay inaanu badbaadino una adeegsano in aanu isgaarsiino sabakalaska iyo sabasheerka iyo katashiga iyo muxuu ahaa otobaabushaysiga wadooyinka aan lagu mari karo isbadbaadinta hagaa waxaa inaan karta maga saddex su-aalood oo kala ka farcanaya ku ah saddexaas waxa weeye af soomaaliga haddii aanu niri waa in loo heeliyaa waanu ka jawaabnay su-aalihii ku wajahnaa maxaa loogu heelinayaa waxaa imanaya su-aalaha ah yaa u heelin karaa yaa sidee loogu heelin karaa maxaa la qaban karaa yaa u heelin karaa waxaa u heelin karta inta eerka u ah waa igu horreeya laba qolo u kala baxaysa saldhig iyo soo raaceen hilibka af soomaaliga cidda saldhiga u ah qodob koowaad waxa weeye waa dad kale ihtiraaf dad kale odhanna maaha waa wax garabkooda waa inta garashada iyo awoodda uleh waa inta garani karto fahmi karta waxaan qiimahooda waxaan ka tari karta ayuu saaran yahay waajibkaas waajibka koowaad waxaa soo raacay yani soo raacaygu waxa weeye inta adduunka yanima heerka caalamiya ama heerka qaaladeed ah ayaguna waxa weeye waa soo raaceen waxa weeye waa lama micaysan karaa laakiin waa qorama waa qorada saldhiga u ah oo ah yani innaga horeya kusiiciddii aan kusiisiy marka la arko innaga oo u guntan oo waxayn ku guntanayna ugu hawlgalayna oo ku dadaalayna marka waa lagula riixi karaa laakiin ciidana u heelino afkeeni marka taa weeye mid aan leeyahay heeldoon inaan ku maga oo aad ka qayb gashaan muxuu ahaa dadaal kii u heelin ah afka oo socda waxaad wadintaa sidee ugu heelin karaa sidee uga qayb qaadan karaa dadaal in qaban ahaa heelkaas sidee ugu heelin karaa afka iyo waa su-aalaad maarta wadin kartaa sababteedana waa dinaya waxa weeye waxaa jira talaabooyin kow iyo laba iyo saddex aan idinku tirin karo oo waxaa laga yaabaa in badan ka mid inaad leedihin ko ninkan hadaltiradiis hiil iyo waxau ka hadlayo yo hiil waxaa laa arkisay maa qorone suhar wax tofan beera maalahili waxaas iyo afkan iyo sidaa ugu heelin karo maa dadkaygaan maarata halkan laakiin waan taabsiin doonaa waxaan intaa aana marka idin qodobayn qaybta aad ka qaadan waxaan
waxay idin filinayaa martiqaal, waxaan lagu martiqaalaya, waxaan lagu martiqaalaya waxa inaa xubna ka noqotaan, aqeyr ka noqotaan, waxaan ku magacaabi karo dowladka daryeelka af Soomaaliya. Dowladka daryeelka af Soomaaliya ku soo biira marka noqo. Sidee u soo biiri kartaa? Waxaan idiin sheegi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa dul, ilaa hadda qoryaha ku jira dowladkaas daryeelka af Soomaaliya sida ay ugu hiiliyaan af Soomaaliya ayaa waxaan idinka siinayaa tusaalooyin dhowr tusaale. Halkaasaa ka tirnaa qaadan doontaan. Waxa weeye gurmadka daryeelka af Soomaaliya oo socda oo jira inta ku jirta oo gacanta ka geysata oo hiilka af Soomaaliya u hiilisa afkooda waxaa ka mid ah rag halkii naga jooga, waxaa ka mid ah ninka ninkana fadhiya daasnimo, waxaa ka mid ah ninkaa halkan bugaagta noo qaybinaya oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xasan iyo shirkadooda Skanson. Isku duubni baan u sheegayaa sida ay ugu hiliyaan af Soomaaliya, waa isku qor xildhibaan iyo wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Xasan kow foqolo kulo qolo labada af Soomaaliya ka soo qaadaya waxa weeye nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha Jabuuti. Saddex, waxaa hiil ku noqday af Soomaaliya hadda hay-addii hadda magaceeda idiin sheegay oo la yidhaahdo Akademiyada Afrika ee daryeelka afafka waxay ku soo biirtay gurmadkaas u hiilinta af Soomaaliya ee hadda ka mid ah khidmadaha. Waxaa ka mid ah tusaale kale noqon kara aniga lafteeda idinla hadlaya oo isku daya inaan u hiliyo af Soomaaliya afartaas tusaale iyadana waxaan ii sheegay sida ugu hiliyo afar sidoo kale duwan bay ugu hiliyaan idinkuna afarkaas sidoo kale duwan ay ugu hiliyaan qaarkood iyo qaar horkoo idinkuna halamuu idin ah maartay ku ahaa laybanka qaar ayaad ugu hilin kartaa oo yaad gurmarkaas xubna uga noqon kartaa. Saaxiibadaydan Cabdicasiis iyo Maxamed Sheekh Xasan Soomaaliya waxay ugu heliyaan labasi kow waxa weeye waxay ururiyaan inay af Soomaaliya ku qoran waayo helaan, waxay ku dadaalaan inay af Soomaaliya wax ku qoraan, kadibna waxay ku dadaalaan oo ogolaan inay faafiyaan wixii af Soomaaliya ku qoran. Waa sababta ay halkan idinku yimaadeen. Intaas af Soomaaliya heli lagu tahay in wax lagu qoro, in la ururiyo wixii ku qoran, in dadka la gaarsiiyo waa heel weyn oo af Soomaaliya loo heliyay. Sida ninka ku tagaysay magacaas Ismaaciil Cumar Geele si ka duwan sidoodaas ayuu ugu heliya af Soomaaliya. Waa sidee waxa weeye cidii wax ka qabanaysa ayar oo kalaa oo waxa Soomaaliya waxu taariya Soomaaliya markaa leeyahay dhaqankiisana waxeeyay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaligu waa tirxaaka yani udulxaaka dhaqanka weye oo weelka dhaqanka lagu sugo Soomaaliya wax ku waraya wixii wacyigelin ka sameeyay dadka ku baraarujinaya maarta qiimihiisa, wixii kaydinaya oo maanta meel ku ururinaya, wixii yani waxa Soomaaliya yani waxu taraya maaragtay yani ku howlan oo arko oo gacan weydiista aad ugu dhagan uli oo maaragtay ku taageera sidii ugu suurtoobi lahayd in ay hawshaas ka mira dhaliyaan. Tusaale waxaan idinku soo qaadayaa Sheektaan Cumar Ciise oo waa garaysa magaciisa walaasan waa ninka ugu da'da weyn uguna dadaalka badan waxa Soomaaliya wax ku qoran oo maanta loo waxaa Soomaaliya ku qoran dhowr iyo toban buug. Dhowr iyo tobankaas buug intooda badani ma soo baxdeen haddii Sheekh Awtaama gurmadkaan sheegayo kale uusan u fiirin Ismaaciil Cumar Geele isagoo dhex fadhiya Awtaama muxuu ahaa
بدوي وراقه انو شيغي كرو ان حافظ الاسلي انت بتتكلم لغه جرسه